مقدشو او اقوسي كدوني ساعتي سابابا ايا نقضي ارهمها اللياب كاليه او دبدا كيني هشيس كيس افكاراد اي رئيس الوساري ابي يحمد يمد حوين بيحي وحنا اي تاني موچين اي ساين اي صومالي ايو صومالي لان سيوه دا جرا اتراف وقدوني ايان اتوبيا تلابوين اي عداد اسكو ساري سو دولة دا اتوبيا اي قاطي حكومة دا مدحوين حسن شيخ محمود تطبات كيو قدن بيه هدابا محاي كاليغان تهاي دولة لاقون سنا انكا بادن عفاري اللي حدن سندود ان اي دولة كالي او ديكي دا اه كدون تو اقون سي محاي سيو قدقين هين تلابوين كاي قادي سي حكومة دا حسن شيخ محمود دولة دا اتوبيا وبحنتي ان ايو نكو فرقينينا اديس ابابا ايا دود دي دا يدام عيدا كو اتكيني سا صوماليا ان اي نف ايا مال با اخرطي واي عيدا مديد وخورين نفتو دا سيدي اي صوماليا نباد نقون لحي iyadoo adduunyadu haatan ay ku daashay mashruuc aan dhamaad ka lahayn ee ka socda magaalada Muqdisho micna buuran may sameeyeen isbeddelada ka dhacayay 73 sanadood ee ugu dambeeyay wadamada adduunka ayaana haatan qarka u saaran inay gacmaha ka laabtaan qorshaha aan laga guur gaarin ee qoray isu dhiibka kaasi oo ay madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliya isaga dambeeyaan wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay dawladda Itoobiya u sheeganayaan dad ay laysay iyo daare ay dumisay taasi oo magaalada Muqdisho ay ka geysatay sidoo kale waxa ay daandansadeen diyaaradda Itoobiyaan Airways ee duulimaadada ku timaada deegaamada Soomaalida taasi oo ay si gaar ah u bartilmaameedsanayeen magaalada Hargeysa intaasii kumay dhamaan talaabooyinka ay qaadeen waxa ay ka bixeen wada hadaladii oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weeraray dawladda Itoobiya isagoo sheegay in aanay aqoonsanayn Soomaaliya oo ay aqoonsi ka doonayaan Itoobiya inta aanay ku dhawaaqin aqoonsiga Soomaaliya dawladda Itoobiyana ay joojinayaan wada hadalladii iyo waanwaantii ka dhex socotay hadaba saddexdan talaabo ee ay todobaadkan qaaday ee Soomaaliya ay ku doonayso aqoonsiga maxay ka yihiin dawladda Itoobiya agteeda talaabooyinkani se ma ku yihiin cadaadis dawladda Itoobiya Addis Ababa ayaa daaha ka rogtay ciidankeedu inay ku sii sugnaan doonaan waddanka Soomaaliya oo aanay cidna marti uga ahayn joogista halkaasii 73 sanadood ee ugu dambeeyayna ay naf iyo maalba u soo hureen waddankaasi sidii uu nabadgelyo ugu soo noqon lahaa ee loo xasilin lahaa Soomaaliyana aanay awood u lahayn diidista ciidamada waddanka Itoobiya iyo ku darista kuwa nabad ilaalinta hase yeeshee ay tahay shaqo u taala wadamada Afrika iyo kuwa caalam ee taageerada siinayay waddankaasi muddadaasi dheer iyagoo inuu rajo ku qabay inuu soo kabto oo adimadiisa isku taago dhaqdhaqaaqyada haatan Muqdisho ka socda ayaana ahayn kuwa Addis Ababa laga og yahay amase ku noqonaya cadaadis oo ay qorsheheeda wax kaga bedelayso wareeraha waddanka Itoobiya ayaana noqday mid biya kama dhibcaana waxana ay sheegtay inay ka noqonayaan heshiiska Soomaaliland ciidamadeeduna aanay ka baxaynin waddanka Soomaaliya ee ay ka sii mid ahaanayaan kuwa nabad ilaalinta dhaqdhaqaaqyada ay ku hawlan yihiin mas'uuliyiinta Muqdisho ayay dhinac isaga duday iyadoo aan haba yaraatay ka jawaabin iyadoo ay la yaab noqotay si weyn caalamka Carabta iyo dunida kale loogu faaleynayo Soomaaliya oo Itoobiya ka doonaysa aqoonsi waxana kamid ahaa su'aalihii maada iyo maararowga noqday Addis Ababa ma waxay aqoonsan doontaa Soomaaliland mise Soomaaliya tanina waxa ay ka marakacaysaa sida ay isu waayeen siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta magaalada Muqdisho oo aan iyaga laftoodu isugu arkaynin inay dawlad madax banaan yihiin dhacdooyinkanina waxa ay ku biirayaan laab lakicii aan lugaha ku taagnayn ee ka jiray magaalada Muqdisho oo uu soo afmeeray heshiiska is-afgaradii madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed.